الشباب فهلكيك ويان وليك بيريو وذنقيك ويان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوتيوب تلك عدوان سواها قيس قيسر ما تعرفين كسوغلنا عجسوي ما تعرفين كسوغلنا دعيت هوتيل أقنا رضينا كبر عن نساك إن شاء الله تعالى ديك روحي لاوي هلكا كسوغلنا يوام بقالة بوساسو قار أحان وحويا حيبتا هلكا كسوغلنا هلكا نجد ما يسوي الدكدي وحويا هوتيل خاصا كبر عنا هوتيل كاوحا لده قعيتي إن شاء الله هلكا بوساك كبر عندنا دي نحقي وسيجينا وحلو سيجينا مقالة جروي إن شاء الله بإذن الله كريم وحسي مردونا مقالوين فربضان وحيسة بضان وحويا المقال يرو قروح بضان ومقالنا سيمر دونا ميل اذ قروح بضان باكو تالو الله يدهد اللاك وادي داوت سيندونا قرنا يدي داوت سيندونا يو حوي تولوين اذ اترى بضان ومتكستا تاريخ دي سوات سيدك روح سيمر دونا دو قرد حيا بوساسا يو قروي مرمركا مرمر بالله هو ميل إلى مرسا إن شاء الله ميلها صورنا المقال هذا قروح بدنا ما يلك داوت سين دونا مقال كنا دوك سو قدر لايك سبسكرايب شير كنا من مقاس عبت قروح لنا هاي قيس قيسر وحي كشتنا سكوما بأول اتسالت وحي كشتنا سكوما بأول اتسالت وارنا نامات حواري كالو وحويا هلكم القرآن نقدم بيا يوم هلكم القرآن سفر غير بان السوية وحويا لان تجد دونو تنكا ايوه مقالة دي قروي لكي وحن سيمر دونو مقالة دا قرطو عرمو وعيا مقالة لا الحمد لله مرمركي لاك مقالة فربضا ما سيمرنا نرسو عدان جنان كان يمكن سوق إنه مال حلوة اللي جاءنا وحويهم بوساسه وحي عام كده حلوة ده حلوة كسمة يلا سفر بنسين هاي مركبة سيرة حلوة سين سوق ساعي واحد سوق يا حلوة كسمة يا خصوصا كنا راي حلوة كسمة يلا ساكة وانا عاشقية إن شاء الله تعالى الحلوة دي كذا ساعي وقتن حلوة كسمة يا نلاك هني بوساسه حي عام كده حلوة كسمة يلا عانه هنا وقت على الصوم ده حلوة ده حكومة ركسب على العانة الودي يعانو صح اكل محاد قوه ثاني ابي تاكل وين محي عاني من شكل عاني من شكل مركا مركا عاني حلود وي سليه سوما سليه عاد اسكو ركسين وي ودال كنا محل لا دا حلو كسمايو مقعي سبع ودال كان جوغ واحد لا حلو كسمايو هو شدا حلو كيا لا وبوساسال كلا جسوا قلي أنا ولا ما كسي بحنا بوساسا ما كات ربطنا كاري يسيت شيء كذي حق خيرنا ضيع حق مكنا سشتال كبا هاد بعد ما سنتين طول مصنع سعيد ليش أنا وحوي وحلو سوي وماش حلو ده لف كذي ده هو أكبر وماش أنا حلو ده وماش حلو ده سوى حزي سوى أنا إيه ماش حلو ده لف كذي أبغى يجرب وحلو وطا هاد يا هاد بيوم عندها قرقة دي ما قلت لك حلو ده ما عندها انا هنا ولا ابا انا خلص ميا دي بعد لا خلص ميا وعلى قسم يا حلوه انا دي شقه طبعا حلوه دوال حنطانونه وعلى قسم يا مقرنسه سوق ملح حلوه ده وعلى قسم يا هو بر سليد يو سكر يا دقيق سليد ما عليكم ما راح سني ايوه ليش شرطه سليد اللي سليد ما هو سوق حولها وين يا سلام يا سلام
waxa weey waa waa bur iyo sonkor iyo subag xoolaha waan ugu istaagay waan ugu xidara raas saliid iyo subag waa saliid iyo liquid waa yahay waxa three white killer rasmiga cadaan saddex waxa three white killer rasmiga saddex cadaan wax dila wasriida sankarta ila tagayda ahow nagaa waxa weeyaan hadaan ka sii baxayna boosaaso saacadu koodi duurnimay ku sii dhawdahay maanta dhaysan warwareegi waa ka nuur aadan nuur aadan waan salaam dhamaan waan salaameyna saddex waa xaqlaha saddexdan gaariba waxa weeyaan nimankaas intay Puntland marayaan waxa ku yiri sidii waxa u socdeen ilaahay og yahay wixii warada maayaga in siin doona insha Allah baalla la asay wallahi billahi ma sha Allah tabaraka Allah hada safar baan ku sii waajahay subhanallahi sakharna hada wa ma kunna lahu muqrinin waxa weey gaariga saana lagu raaciya cabsamada kanbu xiiseynaya gaariga faacsuu imi gudigada laga saaray waxa weey insha Allah tartan si marayna iyo tuulooyin fara badan isha ku hayaa idin la muqaddas kani ma ka soo gaarnay waxa la yiraahdaa lag wax weyn meeshan waa meel aad u qurux badan dooxan waa doox saad wada arkaysan waa doox wada dhir ah wax weyn briishka ayar bay gaar u maran laamigaas waa ka boosaasay ka yimaada dadna halkaas uu soo maraa halkan buu maraa ilaa iyo qorru ku dhacay ilaa garowe marka wax weyn halkan balmareenay halka gawaaridu marayso halkaas uu gaarigeeyay laa intaan soo koray wax weyn meeshan aad bay u qurux badan tahay saad arkaysan ilaa iyo halkaas ayay waxa weeyaan dhirtu taxan hadda roobab baan jirin laakiin waqti roobaadka aagan oo dhan wada biyay noqda waa tuulada ceel daahir tuuladan waxa weeyaan still waxaan ku suganahay wadadii isku xiraysay garowyahe garowey iyo boosaaso wadadan hadaba imika lagu soo degnay halkay tegaysaa wadadan waxay tegaysaa hadda inuu soo degnay kamidii taa u baxdaa waxay tegaysaa baran ceergaabo gobolka iisanaay maasha allah waxa weeyaan wadadan siday u socoto baran bay sii maraysaa ceergaabo halka ka gelaysaa soomaaliland halkan waa laga tegi karaya halkan ka dhow dhinaca garowna laascanood laba wada laga tegi karaya mar hadii garowa joogto laascanood baad soo mari karaysaa markaad halkan joogtana waxa weeyaan waxaad soo mari karaysaa dhanka iyo baran daahir waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee caan ku tahay waa istaraatiiji waxa isugu yimaada waa aragtaaneeno afar jid jidkii weynaa oo maxay tahay ilaa muqdisho ilaa boosaaso xiriirinayay jidkii sanaag iyo bari xiriirinayay saasay kaga bedelan tahay
ان شاء الله مستقبلك مثلا هذا واتولى لكن وحن هيكسنينا ان نقبل نقنا ان شاء الله يا خير وبركه وحن سوغان تولد عرتو حوي غوردهد واكون هلكن بان كو قدينا هذا ساعه و 3 الظهرنمو حوي هلكن بان قدين لو يستاغي قدو بريس عليه اللي بلعونيا حوي هلك ولا سوق بيو جيل tuladani imi kan soo gaarnay maxaa la yiraahdaa abdunurow tulan sherbi baa la yiraahdaa sax sherbi ah abdunurow wuxuu sheegay waxa aad ugu qasbi doontaan tulooyinka marka wadadu dhex marto badanka labada dhinacba waa laga degaa laakiin wuxuu yiri tuladani imi kan gali doono in dabadayada ka dambaysa wuxuu yiri hareer kaliya laga degay oo waa dhinaca midigta dhinaca bidixda ciidma degto bal abdunurow sharax sababta iyo sababta ma aanu garanayno inagu ay dadkan ka leeyihiin iyo waxa nagu dhahan baraagaha halkaan oo ka muuqan iyo xoolo ka cabaan ha baa dhinaca loo daayay oo xoolo dadku waa dad xoolo dhaqata haday in Soomaali marka dhinaca xoolaha loo daayay anagu waxaan aaminay dad kale adagayn oo aan nagu arkayn ma jiimaan baa degan baa leedahay yaa usaas u muuqataa kol halka magaalada dhinaca kaliya ka saaran tahay halkaas magaalada ilaahay meel eeg magaalada waa taas ilaahay meel ay u fogtahay waa arkaya halkaas ilaahay halkaas dhan u fogtahay marka daniyo sababta laamigii intaan halkaan xataa halkaan baraa kuma yeelin xaggaan la dhisan laha sababta loo digay waayay aanu ma garanayo ha eeg in tuulada wax weey haday dhinaca baraagaha u daayeen dad dhinacan oo dhan bay dhisan lahayn sababtoo ah xaggi la simanayd imi ka waataa dabadeeda dad badan baa degan laakiin halkan maxaa leedahay quruumo kala degan innagu waa saas leenahay laakiin sa baliyan ka maqal waxa weeyaan tuuladan hareer kaliya laga degan yahay bal waynu eegi doonaa saasaan si dhexmarayna muqaal yar qurux badan maayo ku tusitoonaa bal dhinacan yar dhinacan